ama dipresshn ama walwal alaxity yni qofkii wuxuu daremaya wuu iska walwalaya sabab laaan walwal degnaan la'aan cabsi joogte ama qofki inuu iska niyad jabo wixi dhan noco ama qofki inuu noqdo agressive maanta dhan kaylo wax dhan way la kaldan yihiin wax dhan waxay la tahay yani m hooyooyin aad adag oo xataa arka ilmaha markey dilaayaen xataa qaabka dilaaynnmay ka baxsanawuxuu salka ku ahaayo haddaa raadisid ama la sheekeysatid ama noloshooda hore weydiisid kulligood waxay soo mareenb yani xadgudubyo oo laakin shaksiyadoodi ay soo mareen inteeda kale mamar waxaa dhado baadiyayaashaas iyo dadka iga imaado waa caadibo in gabadha adii lahalla oo kufsi ku dhaco iyadoo ari iyo waxaas i ilaalineyso inaanan looga aarin ama loo dhihin laakiin iyada utun ay ku noqoto gabarmtgabar matiidi intay wax ka bilaabi doontaa arooskii ay diido sababta u diideyso qof mala wadaagi karto waxa laga yaabaa marko qofkii dhamaay oo loo aqal geeyo qasabka loogu guuriye inuu gofsi kale usii geysto yani xaalada qaar maraa la kulmo ama xaalada qaar ayla wadaagaan bukaanada qaar walaahi abay so deep waxaa dareemaya mujtamaceen inuu inta ka soo dhoweyn laakin haddii real la fiiriyo oo emotionkeea aan raaraacin qofka waxaa sameynay ama cultureka waxaa sameynay kas ma ka ahan intaasa ku egtaa aqoontooda ni dariiqa u jeexan iyo intay ogyihiin intaas ku eg maanta ma ahan in loola soo kacay ka yo ibir itaas qoont k eta marka diktoorese marka ay ku imaadaan gabdaha tusaala ahaan waxaa dhici karta saa sheegtab in lagu keeno gabdho lagu qasbay guurkoo kale e qofka ae la noolaanayeenn sidaas ay dareemeen marka ma ayagaa ku yimaada mrkaasoale marka yaabaan sababto ah soomaalida way ku adagtahay soomaiya ina wax sheegtaanba mise waa markey naf u yaabaan hadana saheeg quraafaadkiina waa iska jira abayo marka la ii imaanayo ma ahan eymkoodi ina waxa ii sheegtaan laakin waxaa laga yaabaa inay hordala-aan ku dhacday waxaa laga yaabaa in xanuun joogte e oo kor hur ku dhacay waxaa laga yaabaa gaas inay ahaayo oo isbitaalaadka dhan lasoo dhacay wax ma qabtid yani marka kuu imaanayo qofka wuxuu kuu imaanaa jira heeso t ina ka daawes logkaarabamadiga ycolog am counli s am qofka dhaktarka sycologa wuu uga duwanyaha dhakaatiirta kale waxay tahay qofkan waxaa haysaneysaa muddo ku dhawaad hal saa eh alkiibeesan marka adigaa weydiinesid qofka markaas qofkweyga a wax u weydiineysid iyo xoogaa markoo dareemo amni ama oo dareemo aad dareensiisid hadalkan sababta u dhegeysans imicnaatahay inaan qofkaan degnaan oo dareemo laakin dan kale aadan kalaheyn oo meesha oo ku ekaana ama la maqli doonin marka saasay ku imaaneen qofka inuu ku sheegto dhibkiisa laakiin intaa shaqeynaa laba qof bes daaana gabdho yaryar a gabdho labaatan i shan labaatan jiro laakin qof weyn ma igu imaanayo oo dhada rasmiga tarooma haysato ma imaaka waran bal ayaga kuwan dadka dilo dadkaan maaragta is dilaayo n mindihat kuwaasoo kale maxaa ku macnayn kartiin baami of qofka wax sameyey iyo a qofk wax sameeye yani qofkaan kale dhibka u geysanayo mafio mafiyo kibir ahaayo idabdarey ka tahay kanay ka tahay ayn imaankiisa ani waxil raba aladhoo laakin maantaalmafiyo qof ba dhib kaas geysanayo oo awood u leh in negative kaas weyn oo u adkeysto malamid ahan dadka cadiga qofkaas normal ma aha haddii xataa la saaro qalaabyaashan oo maskaxda lagu cabiro a umbaas a isku level ma noqonaa dadka normalkae sababtoo e qof normal ma ku dhaqaaqaayo waxyaabaa qaar maya marka iaga naftirkoodawaadibaubyar lagula kaca gabdhaha tusaale ahaanoo kale sidaa sheegtay waaa tiri dad yara i imaada dadka dalinyaradaa dadka waaweyn kumaba dhiiran karaanba qaabka u wanaagsan adinka ka sycologyaa dhakatiira aad ugl aliaqofa an tramatizka ah dhibka qabo oomataqaa dhibaatooyin xadgudub a lagu sameeyay qaabka ugu wanaagsan abayo markii psychologyla dhomcouncillila dhofadiya onillin a ycologga wax tale emaku jiraan fadhi kasto qofkqof kastoo biniaadan wuxuu leeyahay skils ama xirfado oo problem solving laakin ma u muuqdaan qofkii waxaa ku caawineysaa besle inuu asaga isbarto ilaa inta aqbali karo waxaan ina dhaceen a inqaabka u keeni karo n hal advicema ku darsanaysd hadaa wausamayns wax unba u sharxe nolosa qaabke u socoto culturka wuxuuyahay xaqiidajirlakin wax talemkuleed marka qofkan intaasoo fadhi markey imaado

sometingoprtnmar dariilamaraa waalasheegamo maaha qofkan waxay ku xirantahay qofka qawinimadiisa waxa aa baraayo si qaabka u baranaayo ilaa inta o diyaarka yahay ilaa inta uo asag ang i furan yahay ast kala duadawooaa amaamlalinlaalinm

oo dhib u haysto waxay noqotaba qaar la kufsaday qaar la dilo qaar matqaaa absb waa rabtaaato maadaama dhaktar aad tahay cilmi nafsiga waxaan rabaa inaad la hadashid oo aad u sheegtid qaabka ugu wanaagsan oo xaaladahaas ay uga bixi karaan ama qaabka ugu wanaagsan a caawinaad u raadsan karaa aandhana bal caawinaada uraadsan kara abayo waxa ugu weyna dhihi kar waxaytaay walaalaheyga qof kastoo dhib ku jiro ma ahan inuu xaq ule inuu dhibkaas ku dhex jiro wuxu xaq mm -hmm. ule inuu caawinaad ka raadsado si alaal si a ku noqoto ma jaajgareynayo ma xukminaayi ma mm oogi -hmm. qofwalbo dhibka nooc mm -hmm. no, yaay oo mm heysto -hmm. laakiin maalinta ey noqotaba qof walbo awood wuxuu leeyahy inuu nafsadiis hormaryo inuu ogaado awoodda u qarsano shaksi ahaan oo leeyahay inuu nafsadiis wax badan ka barto si adigaba hooya tahe beri aa usoo saartid ilmi quwad leh marka n qof kastoo dhiban ama ku nool nolol sirkal oo dhib eh oo markasta soo noqnoqoneyso haddii mar oo tilaabad ugu horeyse qaado oo caawinaad raadsado inta kale oo dhamaystiran karaa laakiin qof walba awood oo uga buxuuxaan wuu leeyahay wu leeyaay waanan loo sheegin mehe wleeya ditores bal gabdhaha ku yimaaday io dadkan sheekooyinkii kuugu cajiibsanaa oo ku soo maro hadday hal iyo laba bal aada noo sheegto waxyaabaha aad la yaabtay dhismahan casriga idiin muuqdo waxaa hir gelinaysa shirkadda marwe homes gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda sowtsi ee waddada orashibaara gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kirayo ee fanishka waxa uu leeyahay barkin laba wiish ceelmator iyo subermarket aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo isghuullo iyo weliba isbitaallo shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa xaafadda sowtia daarta taha hihts dabaqa afrya tobanaad wixii faahfaahiintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa eber toddobo labo labo lixdan iyo sagaal sagaashan iyo lix sagaashan iyo sagaal amaba eber todobo eber eber lixdan iyo sagaal sagaahan iyo lix sagaashan iyo sagaal marwe homes limited horseedka shirkadaha dhismaha